u diyaar garow dabka ka dhasha duurka. Waxa ay ka bilaaban karaan meel god ah, dhul siman ama keynta dhexdeeda. Ogsoonoow goorta laga baxsado iyo halka aad uga baxsanayso. Horay u soo qaado waxyaabaha muhiimka ah ee asaasiga ah sida alaabada carruurta, daawada iyo aqoonsiyada muhiimka ah. Waxa suuragal ah in wadooyinka la xiro marka uu dabka kaco dibadda. Qorshee dhowr khad oo aad si ammaan ah kaga baxsan karto oo aad kaga fogaan karto dabka. Xog dheeraad ah kala soco weather.gov /safety/wildfire.